kolanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhowaada wararka caalamka ee telefishinka h b n waad ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka qodobada caawa barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka waddanka ukrain xukuumadda ukrain ayaa sheegaysa in sagaal kun oo rayid ah ay ku dhinteen dagaalada ruushka uu ku soo qaaday wadankaasi sanadkii hore bishii february dhinaca kale sirdoonka wadanka ruushka ايا وحاي رجاك موجيان ودا هادال <سؤال> اي يشان ديگو ودكا مرايكنكا دورد دي انجريس كان وحا اي شاكتاي غارهان واحدة الدفاع انا معقول تهي ان قانتا لغا سوري دي مركب او اما اي اهيد دو قاين تي روشك او جيستاي مغالا نيبرو كاترسن ودكا يوكرين كروشيان وحاي سي اذاك وعنباريسي howlgalka neto ay kulligu leeyihiin dagaalka ka socda waddanka ukrein arintan maxay ka macno tahay ayaynu eegi doonaa qodobada kale waxaa ka mid ah israaiil oo ka horjoogsatay masaajidka alcaqsa wasiir ka tirsan xukumadda wadana ingiriiska oo muslim ah shiinaha waxaa laga xaqiijiyey hoosudhac ku yimid awasiwa tirada dadweynaha ee wadankaasi waxaan kaloo idiin hanaa warbixin u aadan madaxda sirdoonka turkiga iyo suudaan oo kulan yeelanaya tani ma waxay ka macno tahay isballaarinta turkigu isku ballaarinaya qaaradda afrika sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu haynaana waxay ku aadan tahay nin waddanka maraykanka loo xiray kadib markii laga arkay muuqaalka tvga ilmo yar oo afar jir ah oo bistoolad haysa tani waxay kusoo aadaysaa iyadoo dhowaan wiil yar oo toban sano ka yar uu dhawacay macalinkiisiuauj وحق عنك جيستي شركة دا حوالد دا اي سفاري ريمت وح شركة حوالدهد او فديهدو يهيد دل كيوكي سيادو هشو فافاهن دا رالا ونا أديك ستو اذيك سفاري ريمت بوقو وابسايت کا شركة محمد محمد عدد او برامش كسكو دوي ايامكا محمد عينو كوب بلونو دقال كودك جيكورين او in maalima maalinta ka dambaysa khasaaruhu uu sii kordhayo warar kala duwanba maanta soo baxaya maxaa ugu dambeeya mas-uul ka tirsan madaxtooyada waddanka ukraine ayaa sheegay in dowladdiisu ay diiwaan gelisay siddeetan kun oo dhibaato ah oo ay geysteen ruushka waddankiisa xoog ku soo golay sagaal kun oo ka mid ah waa ay ku dhinteen oo ay ku jiraan afar boqol iyo konton caruura waxa kaloo intaasuu ku dalay in fal kasta oo dembiyeeda oo dhacay in ciddii geysatay ay tahay in lagu qaado oo lagula xisaabtamo waxa uu intaasu ku dalay oo uu ku celiyey ukrayn waxa ay doonaysaa in maxkamad gaara loo sameeyo dhammaan dembiyada ka dhacay waddanka ukrayne oo lagu qaado siyaasiyiinta ruushka iyo cid walba oo fal dambiyeedkaasi gaysatay islamarkaana waa in la bixiyaa buu leeyahay siduu hadalku u dhigay magdow burburka xoog ku qabshada ruushka ay ka geysatay waddanka ukreine iyadoo macluumaad xagga sirta ah ay sheegayaan in wasaaradda gaashaandhiga ee waddanka britain ay sheegtay in qoriga ama gantaalka weyn ee loo yaqaano a safar oo lagula dagaalamo maraakiibta in ay suuragal tahay inuu yahay midka lagu diqeeyey guryihii dadka rayidka deganaayeen ee dinepro ee toddobaadka dabyeeqadiisa lagu dilay in ka badan afartan iyo kow qof oo ay afar caruura ka mid tahay wasaaradda gaashaandhiga ee waddanka britiin ayaa sheegaysaa qoragaasi markii lagu isticmaalo berriga inuunan nishaabkiisu ficnayn ruushka

dagaalka ukraine anagu meesha kama saarayno buu yihi in kulan la yeesho sababtoo ah wada hadallada noocaasoo kalaa waxaa laga yaabaa inay macno sameeyaan afhayeen u hadlay aqalka looga taliyo waddanka ruushka ayaa warbaahinta u sheegay in madaxa ciidamada sirta ee waddanka ruushka iyo madaxa ciidamada c i a da ee maraykanka in ay turkiga ku kulmeen bishii november cayaarta tenniska e australia ka socota ayaa laga mamnuucay calamada ruushka iyo belaruus kadib markii safiirka ukrain u fadhiya dalkaasi u dalbaday in tallaaba laga qaabo calamadaasi ayaa surnaa garoonka lagu cayaarayo calanka ka kooban gaduudka cadaanka iyo buluuga ee ruushka ayaa dad ka mid a taageerayaasha ay lulayeen markii wareegii koowaad ay isku arkeen gabar u dhalatay waddanka ukrain oola yihaahdo katarina bendil iyo gabar u dhalatay ruushka oola yihahda kamilla rakmiva labadooda ayaa cayaartii ugu horreysa cayaara waxaana muuqata in cayaarihii hadda la siyaasadeynayo madaxweynaha kuresia oo xubin ka ah madaxda euda ayaa cambaareeyey maraykanka iyo nato sheeganaa inay lo ku lee yihiin dagaalka ukraine waxa uu ku andacooday in dagaalkaasi u yahay dagaal e wakaalo ah lagana yaabo in uu qas ku dammaado madaxweyne zoran milonovitch ayaa ku tilmaamay qaybo ka mid a reer galbeedka in ay lo ku leeyihiin dagaalkaasi arrintaasna ay tahay wax laga xumaado waxa uu intaa ku daray dalalka qaar ee neta ah oo ay ku jiraan maraykanka britain iyo fransiiska in ay dardar geliyeen lugta ay ku leeyihiin dagaalkii ukraine iyagoo lacag qalab military intaba u gudbiyey waddanka ukraine waxayna taasi <Tipps> daba socotaa iyadoo cunaqabatayn xoogle lagu soo rogay waddanka ruushka kadib markii bishii fowrry afar i labatankeeda labada kun io a laba io labaatankii oruushka guluf colaadeed ku qaaday waddanka ukraine waxaana muuqata hadda nato iyo maraykanka inay dagaalkaasi lo kuleeyihiin dhowr goor ayaa xukuumadda ruushka ku andacootay maraykanka iyo reer galbeedkana ma qarsadan inay hub iyo sanad siinayaan waddanka ukraine wararkii ugu dambeyena waxay ahaayeen in tangiyo ay siinayaan dowladda britain ay siinaysa waddanka ukraine jarmalka oosidoo kale laga dalbaday inuu hu bixiyo ayaa haweeneyda wasiirka gaashaandhiga ahayd iscasishay hase ahaatee weli waxaa looga fadhiyaa dalkaasi in uu sanad military siiyo waddanka ukrain arta maxamud o marka arintan madaxweynaha krushia kasoo yeeraysaa oo ah waddan midowga yurub ka tirsan macnaheeduma waxay tahay inay muuqanayso kala fogaansho iyo kala mabdac waddamadii midowga yurub ka tirsanaa aysan dagaalka ku midaysneen innagoo og xitaa faransiiska inuu cagajiid uu ku jiro marka ay timaado taageerada loo fidinayo ukrayin iyo dagaalkan lagaga soo horjeeda ruushka dalal ka mida ururka midooga yurub iyo neto ayaa ka cagajiidaya in loo arko inay dagaalka ukrayin lu lugtoosa ku leeyihiin waddamada ee aaminsan masiixiyadda bariga sida koresia greega iyo dhowr daloo kale dhowr goor ayay sheegeen in aynan dan ku jirin in ruushka ecunaqabatayn lagu soo rogo lana go'doomiyo iyadoo dhaqaalaha dalalkooda ay dhibaata ku keenayso intaa waxaa dheer waddanka greiga ayaa dhowr goor cabasho u gudbiyey nato iyo waddammada yurub oo uu yiri maraakiibta ugu badan ee qaada shidaalka ruushka waxaa iskale xukuumadda greega iyo shacabka greega waxayna shaqa la'aan iyo dhaqaalo la'aan ku dhacaysaa dad badan oo greeg ah marka laga gudbo warkan uu hadda soo saaray madaxweynaha kuresia waxa uu afka ku ballaariyey wax in muddo aba la ogaa oo ahayd in si qarsoodi ah ay maraykanka iyo nato dagaal ugula jiraan waddanka ruushka haddana waxaa muuqata ruushka dhankiisa iyo abaabulkiisa marka la fiiriyo in uu fahamsan yahay wax socda khabiirada qaar waxay leeyihiin wax wal oo ay reer galbeedka sameyaan gaar ahaan maraykanka ruushka iyo madaxweyne putin ma aaminayaan maraykanka kulan kastoo lala yeesho iyo shir kastoo lala yeesho iyo wax kasta oo ruushka u sheega laga hoos qaadimaayo sababtoo ah heshiisyadii lagalay oo dan ayaa ay burburiyeen ayuu leeyahay khabiir ku takasusay arrimaha ruushka iyo dagaalada ruushka iyo xiriirka ruushka iyo maraykanka oo maraykan ah w agag wa tahay xagga israaeil aynu egna maxmed waxaa lasoo sheegayaa in wasiir ka tirsan dowladda waddanka ingiriiska oo muslim ah loo diiday inuu booqdo masjidka alaqsa ee magaalada qudus israaiil maxay arintan ku macnaynaysaa wasiirka arimaha bariga dhexe e wdana oo booqosho shaqo ku maraya ee meelo ka mida beriga qudus ayaa laga hor istaagay muddo soddon daqiiqadood ah inuu galo masaajidka aksa lord axmed oo ah nin muslin ah ayaa waxa uu booqanayay dhulka xooga lagu haysto ee bariga qudus waxaana ay ahayd baa laleeyahay booqoshadiisa mid rasmi ah oo gobolka ku maray xukuumadda maamulka maareeya arrimaha qudus ayaa ku tilmaamay in laga hor istaago min wasiira islamarkaasna muslima siduu rabo ha ahaadee inuu masaajidka ka yimaado oo uu ku cibaadaysto ama soo booqdo inay tahay meelka dhac lord axmed oo ah wasiirka bariga dhexe oo warbaahinta britiin la hadlayay ayaa waxa uu sheegay waxaa ay sameynayeen ciidamada boliiska baaritan waa siduu hadalka u dhigay sida dhinaca kale ay hadalka u qaloocinayaan asagao uma qalloocin wuxuu yiri waxay u baahnaayeen bay sameyeen arrimaha ay sameynayenna waxay ahayd arrima la xiriirta ammaanka w gart wa hagaag markan aynu agno xagga turkiga iyo suudan oo aad mooddo in <-treat> iu soo dhawaansho xagga militeriga ah uu ka socdo islamarkaasna loo arki karo turkigu inuu isku ballaarinayo qaaradda africa marka bal kulankan dhex maray madaxda sirdoonka suudaan iyo turkiga maxamed maxaa faafaahin oo ka haynaa dowladdii lagu heshiiyey bishii dicembar shanteedi ayaa dadkii koor joogtaynayay iyo dalalkii galgalka ku lahaa wada hadallada ayaa waxaa ka mid ahayd turkiga mas-uuliyiinta ugu sareeya militariga hadda talada gacanta ku haya oo laga rabo in ay doorasho qabtaan oo ay xukunka rayid ku wareejiyaan ayaa la kulmay e, ninka arimaha sirta u qaabilsan waddanka turkiga waxa uu la kulmay labada generaal ee midka maamula golaha ee waddanka hadda maamula iyo ku-xigeenkiisa sidoo kale waxaa goobjoog ahaa madaxa ciidamada e sirta ee waddanka suudan waddanka turkiga dalka suudan waxaa looga arkaa saaxiib dhow turkiga ayaa beryahan dambe waxa uu lasoo baxay siyaasad oo xiriirkiisa ku wanaajinaya uu laleeyahay dalal badan oo afrika ka mid ah oo ay soomaaliya ka mid tahay oo ay sudaan ka mid tahay oo ay ka mid tahay xataa dalal aan muslin ahayn turkiga ayaa ganacsigiisa ku ballaarinaya qaaradda afrika qaaradda afrika hadda waxa ay bartilmaameed u noqotay ama ku tartama dalalka awoodaha waaweyn shiinaha ayaa numberka koowaada laba boqol iyo afartan bilyan oo dolar ka badan ayuu geliyaa xiriirka iyo ganacsiga uulaleeyahay afrika sidoo kale maraykanka ayaa dhowaan bishii dicember ee sanadkii lasoo dhaafay qabtay shir ballaaran oo kii labaad ah dalalka africa u qabtay isagoo asna dardar gelinaya ganacsiga uula leeyahay wadamada afrika sidoo kale waxaa qaab kale oo military ama koox lagu sheegay argigixisada koox lagu sheegay caluushshaqaystayaal ciidamaa ku soo gala qaarada afrika sida hadalka loo dhigay wadanka ruushka oo inta badan galgal kule wadamada dahabka iyo uranium kale ee galbeedka afrika ku yaala mali burkina faso iyo meelo kale ayaa laga sheegay intaa waxaa dheer waddamadii hore u gumaysan jiray qaaraddan afrika faransiiska ingiriiska in iyagana galgal iyo saaxiibo badan ku leeyihiin qaaraddan iyo xiriir ganacsi laakin waxaad mooda turkiga in uu dardar weyn ka wado qaaradda afrika oo xiriirkana hagaajinayo mas-uuliyiin sarsarena uu u soo dirayo meelo kamida ay u arkaan inay dana gaaraka yihiin

oo sheegtay in ay dadkeeda u gaaray hal bilyan iyo afar boqol oo milyan shiinahana sidoo kale waxa ay sheegeen in dadkooda ay hoos u dhaceen dad ku dhow hal bilyan waa markii labaad ee taariikhda la ogsoon yahay owaddanka shiinaha dadkiisa hoos u dhaco markii ugu dambeysay ee dalka shiinaha dadkiisa hoos u dhacay abaar xoog le iyo macluul ayaa waddanka shiinaha ka dhacday muddo hadda lixdan sanno ka hor a markaas oo dad badan ay ku dhinteen abaarti iyo macluushi iyo waddankaas oo ku jiray xaalad adag oo siyaasadeed haddana waxaa muuqata in siyaasaddii waddankan uu muddada dheer meel marinayay ee ah qoysasku inay hal cunug yeeshaan in aad mooddo inay saameyn ku yeelatay waxaa kaloo iyadana xusid mudan in shiinuhu ay hadda siyaasaddaasi beddeleen oo qoysaska loo ogol yahay inay laba caruura yeeshaan <culturalable> laakiin hindiya oo la rabay in ay si rasmi ah u sheegto tirada dhabta ayaa sanadkii lasoo dhaafay dib u dhigtay tobankii sannadoodba tirakoobka guud ay samayso laakiin qaramada midoobe iyo xukuumadda hindiya labadaba waxay isku raacsan yihiin in markii ugu horreysay hindiya ay ka dad badan tahay waddanka shiinaha shiinaha dhankiisana waxa uu sheegayaa in dadkiisa uu hoos u dhacay aaiminkana daawadayaal waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysa ee barnaamijka aynu kusoo gabagabeyn jirnay horaantii bishan waxaan idin soo gudbinay sheeko ku saabsan wiil yar oo toban sana ka yar oo into skool lasoo galay qori dhaawacay macalinkiisii iminkana waxaanidiin haynaa sheeko kaloo isla maraykanka ku saabsan oo ah wiil yar oo afrijira ayaa lagu arkay isagoo haysta bistoolad waxaana markaas la xiray arintan lagu xeriirinaya maxamed ba hadda warkaa inoo faafaahay aaba la yidhaahdo shayn osbone o afartan iyo shan jira ayaa telefishinka si toosa looga soo wacay iyadoo loo sheegay in cunugiisa uu haysto qore shon waxa uu inkiray in uu wax qore ah gurigiisa yaallo iyadoo telefishinka si toosa looga fiirsanayo ilmihiisa yarkaa oo qore ku cayaaraya waxaa intaa dheer boliiska markii ay, e, ay A, gori gori ga la hadleen shoon oo ay weydiiyeen in wiilkiisa uu qor haysto isago oonan ogsoonayn wiilkiisa inuu bannaanka taagan yahay gurigana waa guri dhowr dabaqa waxa uu yihi aniga gurigeyga wax qori aan ku ogahay iyo qore aan haysta lama arko haddii qore uu gurigan yaallo waxaa iskale ina adeerkay oo guriga ila degan waxaana cadaatay si toosa iyadoo idaacaddu si toosa hawada oga baxaysa in odagaas shayne osborne la yidhaahdo la xiray waxaana sidoo kale filimka si toosa u duubayay telefishinka waxaana muuqata in osborne wararkii uu sheegaya boliiska iyo xaqiiqada jirta a iskhilaafeen waxaana muuqata in maxkamad la horkenayo dalka maraykanka haddii aadan dembi lahayn waxaa jira dukaamo qoryaha laga gato waxaa loogaaga baahan yahay oo keliya in aad aqoonsi la timaado ama badnataha baabuurta lagu wado ama bassbortkaaga marka magacaaga la geliyo combuuterka meesha qoryaha lagu gado oo la ogaado inaad dembi lahayn xaq waxaad u leedahay inaad qori gadato dastuurka wadanka maraykankana waxa uu qoraya qof kastoo muwadina oo maraykana in uu hub haysan karo una haysan karo si uu naftiisa ugu difaaco waxa intaa dheer in waddanka maraykanka ay waxyeelado ka dhacday hubka oo goobo badan oo iskuulada jaamacadaha iyo xataa iskuulada hoose ay kamid yihiin dukaamada baararka weerara lagu qaaday cabasho badan keenay masaajidada lagu cibaadaysto kaniisadaha sidoo kale cabashooyinkaas oo dhan waxaa hor istaagay dadka u ololeeya haysashada hubka oo kharash badan ku bixiya taageero badanna u sameeya labada xisbiba dhowr goorbaa laisku deyey in qanuunkaasi wax laga bedelo hase hatee waxaa ku hor gudban oo diidaya in dastuurka ay ku qoran tahay